استاهل ان يكون عين ديغان كي ضدك ولا لها اي وضع شيء انا لله وانا رجعون قلنا انا انت كل نطي سمري انا الله نقص انت كل هوا عمتين الله عارف لكن ما لهم والبا تقارك عيلة فين تعسيديس يك هذا الكعيل كتقارك عيلة فين يدفع ولا لها ما هي اللي بتصير ما ها اللي بتصير تكال كعيلة فين ما ورا خرنا وح بلا يكتب كده قبيلة وين تقالمان تولد وين تقالمان تتنوى تقالمان لكن تقال كان هو تقال صون نقضي بيشو وحبا كتير عالكا تلك الدولة باكا جرتا تلك الدول فوضا ما لبقى بالقريمة قادن كران لبقى في القريمة قادن كران أنا قو وحقبا وحان وحكو الدبان بان قبا أيدتكو كهاد ليا وحكو الدبان بان قبا نقو أن وحان قبا إنكو إنتا كتمرير inagoo dowladnimadeenu dowladnimada maanta aynu haysana ay ka dhacibsanto ay ka yartahay ayaan dagaalka calaf weyn aanu soo noqnoqon jirin iyadoo maanta aynu dowlad nahay iyadoo aynu qaran nahay iyadoo aynu cudud iyo abood leeyahay dagaalka calaf weyn baa la soo afjari kari waayey ama dagaal laba bilood u dhexeeya la soo afjari kari waayey maaha wax la dhageysan kara maaha dowladnimadeenu daciif ku tahay dagaal soo noqnoqdo qabiilnimo dagaalka calaf weyn وإن تلاب لغا قادو سيدي مدحوين كحوين كجمهورية سومالي لان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلي عشاوي وحبت لغو سافجري تقال كي تقال كي عيلة فين كلية هالقضب لغو سافجري كرا وقضب كي مدحوين كحوين كوكشاكي جيدا وحكالو لغو سافجري كرا مجد وسيل كداخل وقو وحويوانا كاي ساران تري مسؤولية دي لسو أمنو وسوف تشري كروي أما وقبل كروي إنه حلو كل شيء سكر إنما وسير سير كده داخل قط أمني السومال الآن ودب مسؤولي ذي كاس عارن تاي إن تاي مجا جوتنا إن تاسو دعدا دعدي إن إسكوري ما تبدأ وأنا طلاب الدولة ذيت كقاضو قد كان يديغان كان يأمضا وحان سوى نغنغونا يعدا كدا بايس بسير شقادة غرغين تاني كبال لارم بالا غرغا انا كاول قش عيلة فين ان كبال لارم بالا غرغا انا كاول قش وزير ديغان كا يدد كا ام عيلة فين كسو وحاك سوى نغنغونا يا inagoo intaa ka tamareer baanay dhici jirin inagoo dowladnimadeenu intaa ka yartahayna dhici jirin ma qabaanu la qaban kari laya hawshaa hawshaa waa laabranaya baan leeyahay dowlad baynu nahay dal baynu nahay dad baynu nahay dhaartan aynu ka joojino salaadeynta iyo deegaanka iyo dadka la dhaarinayo waxbay noo dhimaysaa dowladnimaa lagu soo afjaro qarannimaa lagu soo afjaro si daacado dhaban ee dowladdu iyo dadka iyo deegaanada uga howlgalaan maanta laga bilaabo waxaan amar ku qabtiin inaanan cid dambo oo la baryaa inu jiri saacaddaa laga bilaabo cidalle ciddii far dambe qaada walaa waxay quri hadday haystaan iyo hadday hadday haystaanba iyo gaadhi waxa lixaad qabataan oo hanti qaran wax loo celiyaasabaydii iyo baldaayadii iyo qorihii intoo laga qaaday ay isku dilayeen nafo dhafaa ku khaarijinayeen dib loogu celiyey waxay keentay in haddana maanta taasi dhacday maanta 15 qof macnalaan ay ku dhintaan qadarku waalkiisa laakiinse macnalaan ay ku dhintaan 50 qof u dhowna dhaawacmaan waxa weeyaan si waxa weeyaan maanta way maqlayaan baan leeyahay labadii reer haddii halka joogaan iyo hadday miliyaga maqlayaanba waa loo dowladnimaa lagu dhaqmaya waxaan maahan leeyahay muddo dhowrkaa shanay subaan dhowrkaa bucood aad u socotay sanay jirkaa socotay waxaan ku jirnay maslaxad iyo odayeyn uqaal baan noqonay uqaalnimo dambe shaqaynaysaa ma jirtee dowlad iyo shicib baa la kala noqonay waa inaad u dowladaysaan amarka taliyaha guud taas ku qabaa laga bilaabo maanta
cidii madaxa qaada ee talaabo qaada wuxuu hayo hanti qori iyo naftiisa iyo intaba waa in binaadamku waxa ummadda kala wada diin iyo dadnimo taa markuu dhaafo qofku wax kaloo shaaciya iyo marta iyo cabsi cabsi ma qabto dib dambe waa ixtiraam maayo taasaa marku qabtaan.